نبض داود يال سلان يبدبادة بكركينا ها هاتو سودو هذا هلكني وقصال تيفي وقيبه اني فرين قرالكي عن نوسو قرتين اخرسكي عدنين اخرين اني او ان شلي اذن كدل بني ان اخرين كررو قرال لغا عن نوسو درتان يه ان وليبا قفل ببشو جوغو يه مغي عيسو صدحان يه وحا او نقرون يا ما ونوسو قري ان انو اخرينو ومقال شلي كبحي قسال تيفي يه قرال لدي نلوسو قري ورواية ديني نما دشي كما دلي عن كو بلاونو مغعي دي ورطا قفل با مغي عيسى يو كنوسو قري ميشو جوغو وان حسينا وان شيغينا قاب كو دوغو سو قرينا وانو اخرينا سو دو هذا يا ايدلان هاي وسهرة شامع السلام عليكم ولا لا هاي علنك الصومالية يودنا قروح بدن اي ناس طورت هرو يسعد دمانتي لوقي والله قال سهرة رشيد باوغا شي ما شاء الله keep going bro ويتي وياه نعيمو خليف باينا وحيتري keep going my brother ويتري وعين الناس ودرتي ودنا يولي وحين الناس ودرتي إن ده شعيل أي أدنى وجو أكت ما تسن نعيمة علي ما شاء الله عبد الشكر we love ويتري keep going you are an you are ألعب إسكودر درت ويا ما تسن النعيم والله الشبع عليه أد بنو تاجرتا وما هتصن طيب على لنا ورا لقالي thank you بيتري عبد الشكري رواية هذا والله صعدا بيتري رواية ده هاجا والله صعدا والول كم على أي سدا تري وحين الناس صدرتين بقول كيف بقول أي ساقرتي لبا أو بحقر حبضنا والناس صدرتين ماشي الناس صدرتين علنك إنجليز كنا والناس الرئيس علنك إنجليز ك أي الناس الرئيس وحين سلاسل نصوتري ماتن أيان لنا علنك إنجليزك أو معناها UK أي جوكتا وعلك إنجليزك وياها فرحان ميديا فرحان ميديا وحلي ما شاء الله keep going my brother صاحبك ماتن دولار لقال وياها ما شاء الله وحسن يري هذا محمد أيان تري ما شاء الله أبوي هراي أصعب أبوي هراي أصعب سيدوك الله والله ماتن سهر موسى وحلي هذا سلام سري غير قصال ودنقر حبضنا وينوص ودرت ما تسني الله أكبر ومنفع راح يتر عبد شكر وانك السلامي ولا لا ودنقر حبضنا أي نوص ودرتي وحين نوص ودرتي سلام وحين نوص ودرتي عندك قعلة أبي وما تسنت ودقة تحليل أي أي نسوب بودي دقة تحليل وحلا ذا هاي دقة تحليل وحلا ذا السلام عليكم عبد شكر دمان وان إذن سلامي بيترتيم قصال تيفي أول دقلل يريسي كسو درا وكبر بدن تهي بيتري فيلنكا كسو درا نما دشي كما دلي ودقة تهليل أيا أينا وحين الله ذا هاي وحد كسو قفت ليهو دقة تهليل أيا وحين الله ذا كسو درا دقة لولا يريسي كسو درا وكبر بدن تهي فيلنكا كسو درا نما دشي ويا نفيسة نفطة ما جعابة إدلي نفيسة نفطة نفيسة نفطة واحد لا ذا هي تانكس ولا لو واحد شوقاب يترى الصومالي جارهان مغتشو وأنا واحد يترى الله صعدار وايدا هنا لا يسوق اليوم يترى والله مرمر أن مرمر أيام واحد يترى أم لا يجاب يترى سيدا مرمر أيام هن أم لا يجاب يترى سيدا هو يذا لوج عليه لولا دقميه إلين أيام إجتي ما دب يترى وأنا المياه بيتري وانا المياه انا روايتها هنا لكن حديثي لا فيري بيتري وواح دعا بيتري وانا كما هتسنتيهين دي رجلين تأيولي با حاسوسين تا النوصو دي الانسان اذن اد بانا اذن شعلها مقا عايقوا النفسة محمود معو اد بما هتسنت النفسة ما هتسنت وفاطمة علي وحي تري السلام عليكم اذير ويا وفاطمة علي
gabadhan magaceeda Fatuma Cali baa leeyahay. Fatuma Cali waxay leedahay hooyada bay ku magac tahayna. Fatuma Cali waxay ku leedahay asalaamu calaykum, in aad yar markaad soo galayso nagu salaan salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, taasaa na anfacaysa naxariis iyo badbaadaba korkiina ha ahaato. Waayahay waa isla raxma mid qof kale wey waa raxma maxamuud maxamed waxay leedahay maasha allah bay tiri cabdishukri adiga iyo asxaabta kaleba baal dahaba ayaad kaga jirtaan bay tiri bulshadeenna waxa yaabaha badan oo bulshada dhexdeeda la ka jira ayaad ka hadashaane halkaas ka sii wada dhammaantiinna guulaysta waa raxma maxamuud maxamed maatsani doona laqaani ibraahim jay baa leeyahay ninkana qosol looma dhinto bi qosol looma dhinto waa ibraahim jay ibraahim jay wuxuu yidhi qosol looma dhinto isagoo ilinka daadanaysa waa noo soo dira cabdiqani saalax baa leeyahay ninkana maasha allah waa xaqiiq ayuu noo yidhi asna umusadiiq waxay leedahay waan idin wadanaa laakiin bay tiri qoraal aan soo qoro bay tiri maanta ayaa iigu horeysa waana idin salaama umu sadiiq waxay leedahay qoraal aanba soo qoraba fariin qoraal halkan aan ku reebaba maanta ayaa iigu horeysa waana idin salaama laakiin waa idinla socda aad bay u mahadsan tahay umu sadiiq waa axmed shiree wuxuu leeyahay walaal cabdi shukri waan ku salaamay buu yidhi waxaan joogaa buu yidhi jabuuti runtii aad baan idin taageeraa buu yidhi runtii riwaayadaha aan ugu jeclaa buu waxay ahaayeen buu yidhi naag xun reer ma dhaqato naag xun reer ma dhaqato runtii wax badan ayaan idinka faa'iiday xaqiiqdii mar walbaba muuqaaladiinna waan daawadaa fadlan qoraallada noo akhriya mar labaad waxaan idin leeyahay waad mahadsan tihiin dhammaan hodanna igu salaan maalin wacan mahadsanid walaalaqaay hodanna way ku maqlaysaa way inay kaa qaadi baan filayna waa cabdiqani cabdullaahi dubade wuxuu leeyahay cabdishukri keep going bro waayahay waa farxiye jamaa waa gabadhishalaan haddii jamaa bay oo kale bay leedahay farxiye jaamaca waxay leedahay maasha allah tabaaraka allah mahadsanid walaalaqaay waayahay waa laki maxamed waxay leedahay asalaamu calaykum tiim qasaal waan idin salaamay bay leedahay walaashay toddobaatan sagaashan iyo toddobadii waad ka fuqdeen oo hore u dhaqaaqdeen macnaha subscribe-ka idinka fadhiyey wey haatana sagaashan iyo sideed buu marayaa iyo saddex boqol iyo hadhudhoy buu maqnay wuxuu marayaa sagaashan iyo sideed kun saddex boqol labaatan iyo kow buu marayaa waa mahadsantiin waxa gaarsiiyeen waa adinka waxaa iska lehna qasaalna waa adinka annagu kasoo dhex muuqdayaalbaana waa ku mahadsantiin hore u socda ayay tiri waa lakii laftigeedii waa lakii maxamede mar kale ayay soo laabatay asalaamu calaykum tim qasaal waan idin salaamayu tiri maasha allah waad ka fuqdeen waana dhaafteen bay tiri maasha allah horey u socda cabdishukri waan ku salaamay bay tiri fidyowgii maalintii dhoweyd un baad waxay tiri weli ka hadlaysaa bay tiri kuwa kale kama hadlaysid miya yacnii komantiyada aad akhrinayso waa un kuwii maalinkii dhoweyd un waayahay waa akhrinayna walaalo anaga kaagana akhrinayna waxaa soo laabtay axmed shire oo dhinacaas iyo jabuuti joogay wuxuu leeyahay jabuuti baan ku suganahay buu yidhi sidaa laakiin maalin dhoweyto waxaan idinku dhaliilayaa in aad naga soo daahisaan waana runtii daqadaha daqad ayaana olo u fiiriyaa buu yidhi fadlan inaad tixgelisaan codsiga iyaga ayaan filayaa waa isla axmed shire wuxuu ku leeyahay tankis qasaal t v waxaan joogaa jabuuti waana ku faraxsanahay sidaad u wadaan buu yidhi laakiin mid baa idinku dhaliilayaa inaan naga soo daahisaan buu yidhi runtii daqadaha waad yaray saan buu yidhi kordhiya fadlan waxaan filayaa buu yidhi codsigayga tixgelin doontaan buu yidhi mahadsanidin waa tixgelinaynaa waan soo gelinaa aad baan u mahadsantahay axmed shire adiga iyo reer jabuutina xoog baa idiin salaamaynaa jabuuti aad baan u jeclahay meelaha aan sida goonida ah u daneeyay ka mid ta waa halkii ayay kasoo jeedaan u malaynaya ubalacag halkay kasoo jeeday wey waayahay wuxuu leeyahay waa siciid ibraahim cabdishukriow waa gabar waxay tiri waa sacdiya baa leeyahaa sacdiya ibraahim waxay leedahay cabdishukriow waa gabar ku xiran bay tiri oo ku taageerta maasha allah bay tiri walaal xikmad badan laakiin waxaan ku weydiinayaa bro sagal soomaali aawe sagal soomaali way joogtaa walaalo qaali wayna fiican tahay
ولنا وأصحابتنا وتيم كنا أننا نحن هنا تيم كنا ويشوكتا حقاد وحا نكل جي وكل طرق طرق صنع هاي موي سجلا وتيم كيجا وولا شيء وحبرتي وهوية ذي سدوا وكلها هاي وقبلنا أبتي وهاي ويشوكتا وين برواقع سمت ويا هاي وفاطمة علي حيت له والله روايدها وان كهلاي والله روايدها وان كهلاي بلا ذاي وفاطمة ويشوكتي دين عسيو روايه عجبني دكتور تفضل حسن قاعيه وحليه تيم قصال وحان جوجاب ليرين نيروبي وان اذن مهد علينا يا ابي سيده شرفت بدن اي اد نوغو سو غدبسان بي روايدها تان كلي وحان اد اوغه هلي بي جلي تان جلي جلي دينا ماركا شينيدا iyo malabka شينيدا iyo مامادا واسي وافقسن بي دقنكي hore ee Soomaalida hore u socda saaxib waxaan filay waa qaybta kale ee walaalkay jamaa uu noo hoggaaminayo noodaadiinayo ba ka helay iyo sheekadaas uu leey way wa abdi way hay wa lucky maxamed way tiri abdi shukri waan ku salaamay magacaygu waa kaas ku muuqday way tiri waxaan idinka soo salaamayaa bay tiri dir dhabe ethiopia dir dhabe ethiopia mid yucub ka yimid baa nala jooga way ma sha allah abdi shukri waxa sida yiri xawo أركسن أيا سيدا تري ما شاء الله عبد شكري صور رقور حبضنا وينو سارت عبد شكري مركلة وحاسيا يري شكري إقال ولا شيء هذا محاد كو قصة شيء بتري النوان كو دراية هذا باشال قصة الاستواني يري محاد كو قصة شيء أنا وكو دراية قصة البيساقر تكح كح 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 كو قصة شيء أنا ياسين حسن وحلي يا كمان تيجا أخلينا يساوي حقوق بدني هبي كان دمر قرآن عبد شكري حق الدمر كأوتشن شداية حق عدالة دنا إيك كله حق عدالة دنا إيك ويا والنسيب عبدي والنسيب عبدي أسلم السلام عليكم ما جع أيجو وإذل عبدي عمر كرس هذه النسيب غرتي هذانا إذل الحين تاسلفت إذا معجزة إيك نسيب عبدي بقى قرآن haddana maxaa qoran magacaygu waa idil abdi oo joogta beriga Kenya Nairobi waan idin waan idin ku xiranahay aad iyo aad laakiin riwaayada kasta nusbaad uga tagtaan sida curyaan jacayl galay tii kale curyaan jacayl galay taas way socon wayd walaal la qaan runta ku sheegi idile curyaan jacayl galay way socon wayd sababtoo ah qofkii baa guuleystay baa خوفك فيلينك وذي مرة دو جولستي محمد تلو جولستني يا ميا سواء ده إلى دي عنجلا نلي كريو دور كي عنجلا لكريو أو الله حاصل عندنا فيدكي أو فيدكي أو فيدكي غير كده والله عارفه سا أيوة صعد عليه بعد ركيسة جوري كي جوري بورصة قاتي أو رادني غير بريز كرسلا ويا هاي ويا إدلة ويا ما حصلت هاي ويا هاي نصرة عبد عزيز عبد شكري وعاسي ويلكا هستا بلا موسيقى قادة هل هاس ها إيسو قادة مقا عيقونا وان نصرو أنا فرحان هاس ها يوغو سو لوقيو هاس بلا موسيقى وان نصرو يبيرا نصرا ييا نصرا ييها واي فرحان إنوك مغلي دونان فيليا لكن ما انتن لما تشوغو أدو إنو جيما هذا نمالاني شقال سوق لي دمان وان إذن سلام يا بيتري تيم قصال تيفي aad idin kugu xiranahay bay tiri waliba youtube-ka markaad ku biirtay bay tiri ilaa iyo hadda aan fiirsado bay tiri riwaayada riwaayadihiina waana aad u jeclahay bay tiri wallahi daqad ayaa daqad daqad ayaana u fiiriyaa bay tiri riwaayadihiina tayda tayo buuxda taageero buuxda ayaan idin ahay bay ka wadaa wa iqra abdullahi maxamed mahadsanid walaal la qaali iqra laabka loo galay yaa laabka u galay iqra laabka lagu galay waxba ka soo weyni ha nachal nachal gabadha kab lalah gabadha kab lalah halka waa isugu nimid nachal gabadha kab lalah waxay leedahay gabadha kab lalah walaal riwaayadan si fiican baan idin u daawadaa laakiin markaad khadka ku jirtaan aan soo gelin waayo arday baan ahay oo mar oo
oo mar dambaan daawadaa raalle iga noqda, ilaahay raalli ha kaa noqdo. Magacaygu waa anfaal waayahay, waa isla iyadiibaa haddana qoraysa. Magacaygu waa anfaal, waa najaal gabadha kablalax ayaa waxay leedahay. Magacaygu waa anfaal maxamed zaciid bay tiri. Waxaan waa ku salaamay cabdishukri maxamed maxamed, riwaayadan waan ku xidhanahay bay tiri, inkastoo aanan halkan marna isku arkin bay tiri, oo aan ku salaamay ku salaamid bay tiri walaalo, aana ku salaamin macnaha, oo aana ku salaamin. Waa tan marka anfaal allah ku sharfo lalaqaali waxay leedahay. Waa gabadhii kablalaxe mar kale waxay ku leedahay walaale, riwaayadan si fiican baan u daawadaba, laakiin mar khadka ku jirtaan oo aana soo gelin bay tiri, waayo ardayad baan ahay bay tiri, marmar dambaan raallina noqda, iga noqda, ilaahay kaa raalli noqdo, waxaa baranaysina allah kugu anfaco. Mahadsanid walaal, waayahay. Waxaan Faadumo Cali baa marka lasoo laabatay, waxaan joogaa bay leedahay Minneapolis, waad sheegi kartaa bay tiri magacayga, dhib kuma jiro, waad sheegi kartaa magacayga oo dhib kuma jiro. Waxay joogtaa Minneapolis. Halo, waa la joogaa shaqadii imow? Aye, wayahay daawadayaal. Mid ka mid a shaqaalaha ayaana soo wacay Qasaal TV, asagana shaqadii in la joogayin kale waan u sheegnay, caadi wey, waa nala maqli kartaa. Waayaa ka gudub ka rog oo laba saar. Waa Faadumo Cali, waxaan joogaa bay tiri Minneapolis, waad sheegi kartaa magacayga? Ayayay, caadi maa, Minneapolis aku salaamaynaa, inkastoo gabadha garaacad joogtay adigu ay siban tihiin. Waayahay Faadumo Cali, magacaygu waa iska caadi bay tiri. Okuka, adigu caasi keliya maada jirin. Waa Faadumo Cali baa mar kale waxay leedahay, adigu caasi keliya maadan mataline, waxaad matashaa bay tiri, nin naagtiisa jecel, waana jacayl khaldan bay tiri. Good, mahadsanid. Mid kale ayaa soo qoray xarfo aanna garanayn, waa ka gudbaynaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, laakiin codsigayga wuxuu yahay Luul oo joogta, Luul xaggee bay joogtay? Luul meesha joogtaan raadinayaa. Luul xaggee joogtay ayaan raadinaynaa. Waa Luul Jimcaale oo Ingiriiska joogta, UK joogta. Luul, sheer garaynta aad baan kaaga baahannahay inaad noo sheer garaysid, oo dhinacaagi UK aad noogu sii sheer garaysid. Dan baan ka leenahay bal gruub badan oo reer UK noogu dirdir, asxaabtaadana noola sii wadaag. Waa codsi gooniyo kaaga imaanaya bahda Qasaab. Waa Faatumo Cali oo ayana Minneapolis joogta, waxaan kaa codsanaynaa adigana dhinacaaga inaad noo sii sheer garaysid, asxaabtaadana la wadaagtid dhinaca. Markii kale aankaan codsiga, waxaan labada gabdhood ugu dirsanaya ay yihiin UK oo Ingiriiska, ama ceelkaas Ingiriiska, Great Britain hadda la baxay, xoogaa wuxuu ka fiican yahay dhinaca Soomaalida, ama Afrikaanka ayuu ka fiican yahay, oo dhinacaas waxaa naga soo gelaya dakhli fiican baa naga soo gelaya. Runta aan idiin sheegayna, dakhliga fiican waa dhinaca Ingiriiska, Canada, Australia, iyo weliba wadamadan kale oo wadamada horumaraya. Laakiin Afrika waa lagu hoogo lagu baa dhinaca, wixii kaa daawada dee wacyigelin un baa gaarsiisay, laakiin dakhli kaagama soo xaroonayo. Laakiin waxaan la ku leeyahay Faadumo Cali ayadana inay dhinacaya Minneapolis joogto, hooyaday ku magaca, hooyaday waa Faadumo Cali Warsame, halkaan aan ka salaamaya oo ku jecla hooyo macaan, adigii hooyo Caasho Xaashi Dhunkaal, waa laba hooyo aan leeyahay oo aan dunida ugu jecla, iyo hooyooyinka kalena waa aad baan idin jecla. Way hodan, waxaa la iisoo qoray hodan in aan YouTube u furo, weliba nin qaali ayaa iisoo qorayo, asna meelahan igu jira oo aan marnaba commentiga nala seegin, waa Farxaan Media. Ninka Farxaan Media la yiraahdo aad buu wakole, waa nin aad ii yaqaan wey. Wuxuu igu yiri hodan waa qof kugu qaaliya, oo waa run igu qaali, 7 sano miya hodan wax ila jalaysaa, ina garabkayga maalin qura ka tegin, maalin qur-aanna isku dhicin, maalin qur-aanna afka isku buurin. Waa aad iyo aad, waa gabadh walaasheeya weeye. Marka waxaan u furnay YouTube baan u furnay, iyadana waa hodan official, hodan
Manisha. Na balnoosh. Hodanisha. Hodanisha official. Hodanish ma aha wa hodanisha official. Hodanish raali ahaad ayadii baa halkaan intay ka hadashay bisaan ugu yaacaysa. Wa hodanish official. Hadaba waxaan idin ka codsanayaa linkiga waxa soo saari doona kuba dhinaca commentiga soo waa bimba ku qaban doona commenti intay saw bi bimba ku qaban doona hadii raali ka dhigo. Communitygana waa saari doonaa waxay idinka codsanayaa hal bil waxa yar baa naga dhiman dhinaca watch timeka inaan muuqaalka kili kili siisaan oo noo daawataan iyadana filimaan baa ka bilaabi doona hadii raali ka dhigo. Reer Yurub ii sheer gareeya, reer Ameerikow Kanadow waxa Ameerika laisku yiraahdo dhan saa horta u sheer gareeya. Australia qaaradan aan weli Great Britain ka hoos bixin sheer gareeya. Aad baan idiin salaamaya, waa inaan idin jeclahay qoraalka qof walba meeshu joogo iyo waxa uu nala wadaagayo. Weliba kuwa kalena waan akhrin doonaa hadii rabbi raali ka dhigo. Waxa kaamirada hayay waa Jamaal laftigiisa, sheer gareeya asxaabtana la sii wadaaga. Waana mahadsantihiin.